wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda diinta iyo qafti ee Soomaaliland sheekh khaliil abdullaahi axmed iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday gobolka maradjeex oo horkacay barasaabka gobolka maradjeex ayaa maanta kala qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada hargeysa kalfadhigoodu 17aad waxana kalfadhigana xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada hargeysa kala qayb galeen mas'uuliyiintani ku soo dhaweeyay maayirka caasimadda hargeysa bismillaahir rahmaanir rahiim innaga iyadoo kalfadhigeena caadiga ay noo socday ayaa waxa ay maanta inoo yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha isagoo kulankaasi shalay naga baaqday waxaan ku soo dhaweyn doonaa awalan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dhankiisa isaguna waxa kulankani faahfaahin ka bixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed maayirka iyo qoladan golihiina fulinta markii aanu saragnay oo muddo dhowr baan isla yara wadwadnay arrintan aan isla naaqashnay marka waxaan isla garanay in dhammaan golahu isagoo isu wada dhan aan halkan kulan aan isugu nimaadno oo aynu markaa isweydiino howlaha iminka inoo yaala iyo howlaha mustaqbalka la doonayo inaynu qabanno inaan hawshooda isla aragno iyo waxyaalaha iminka u baahan in wax laga qabto maxaan ku dhahdaayey degdega ah marka arrintaasaynu isleegaynaa wixii howlana de marka aynu ka wada hadallo ayaynu qorshaheeda gelaynaa intaasaynu horta iminka ku agnahay.